ciyaartan oo ahayd mid loo dhigo koobka ramadaanka 24 kooxood oo ka socda degmooyinka gobolka banaadir waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir guddoomiyaha degmada boondheer iyo ku-xigeenkeeda maamulka isboortiga ee heer federaal shacabka degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan guddoomiyaha degmada boondheer ee seenam yuusuf weheli oo munaasabadda ka hadashay ayaa hambalyo u dirtay kooxihii ka qaybgalay tartanka isboortiga ee degmooyinka bisha ramadaan ee gobolka banaadir guud ahaan gaar ahaane labadii kooxood ee isugu yimid finaalka gudoomiyaha isboortiga iyo xasan yabaro wiish gudoomiyaha ciyaartaani maxay ahayd maanta halkan ka dhacaysa ee finalka ahayd waxay ahayd koobkii ramadaanka ee loo dhigay kooxaha degmooyinka ka socda ha ugu badnaato degmada boondheere oo lahayd 16 kooxood degmooyinka ay shangaani ka mid tahay wardhigley ka mid tahay yaaqshiid wadajir waxay lahaayeen iyaguna kooxaha ka socday lix kooxood ka socota 24 kooxood ay ahaayeen caawa waa gebagabadii ciyaar qurux badan ayaa halkan ka dhacday guushuna hadda laba qof kama wada qodis kama qosilsaa la yidhi waa ku faraxsanahay shangaani waa degmo dariskeena saaxiibannahay khaasatan anigu degmadan ka yimid waaye gaar ahaan xasuus gaar ay igu leedahay marka waxaan leeyahay reer shangaani waxay ahayd guuleysta waa idin hambalyaynaa reer boondheerena kaalinta labaad ay galeen ciyaar ma aha laftigeeda way guulaysteen waxaan leeyahay hambal yaadinkana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha isboortiga xasan ibaro wiish ayaa si guud hambalyo ugu diray maamulka gobolka iyo kan degmada boondheere wuxuuna ka warbixiyey heerka uu gaaray isboortiga dalka iyo muddadii uu socday oo uu sheegay inay qayb libaax ku lahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka bismillaahi raxmaani raxiim gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada muqdisho agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee maamul gobolka banaadir guddoomiyaha degmada boondheere iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna siihayaha guddoomiyaha degmada shengaani dhammaan ku-xigeenada guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada boondheere maamulka isboortiga degmada ama labada degmo ee boondheere iyo shengaani ciyaartooyda saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa marka hore inaa u hambalyeeyo guud ahaan maamulka degmada boondheere ee ugu horeyso marwo seenab maadaama marka ugu horeysa degmada boondheere xili habeen ah ciyaartii tartankii kubadda cagta ee ramadaanka lagu soo gabagabeeyey waqhtiyadii ugu dambeeyeyna aan ognahay waddanka xaaladuu soo maray haddana degmada boondheere habeenkii ugu horreeyey tartan final ah ay ku qabatay inkastoo ee degmooyin kale ay qabteen laakiin haddana degmada way ugu horeysaa in waqti habeen la qabto waxaana keenay ilaahay ka sukow horumarka laga gaaray xagga nabadda waxaan taas ugu mahadcelinaynaa ilaahay ka sukow maamulka gobolka banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho mudane injineer yiriisow horumarka guddoomiye waxaa markhaati ka tahay horumarka isboortiga in uu meel sare marayo sida aala socoto dhammaan degmooyinka waxaa soo gabagaboobay tartankii ramadaanka ee bisha ramadaan socday ee degmooyinka oo dhan degmadaana waxay ka mid tahay degmooyinka qaybka ahaa waxaana guud ahaan habeenadii lagu wada ciyaaraa xurumaha degmooyinka waxaa ka socda tababarkii basketballka gabdho iyo wiilal ee iskugu diyaarinayeen tartankii loo hakiyey bisha barakeysan ee ramadaan awgiis oo bilaaban doona maalin sabtida ah bisha 23-keeda laguna furi doono garoonka wii stadium mar kale ee wada ciyaari doonaan degmada shengaani iyo boondheere wiilashii gabdhahaba labada ciyaaray ka dhici doonto isla markaasna ay tahay maalin munaasabadeed oo ku aadan maalinta olombikada adduunka oo 23-ka bisha juun ah mudane guddoomiye horumarka isboortiga gobolka banaadir horumar fiican ayuu samaynayaa ilaahay ka sokoona waxaa ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka banaadir oo adiga ugu horreysid oo aad iyo aad u taabageliyo horumarka isboortiga gobolka banaadir dhallinyaradaana u jeedid ee magaalada muqdisho oo 75 lagu qiyaasay inay ka yihiin bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho dhammaantood waxay jecel yihiin mudane guddoomiye horumarka isboortiga waxay jecel yihiin cayaaraha kala duwan waxaana aad iyo aad tusaale u ah in guddoomiyaha gobolka maalin hore uu soo baneeyey amba la soo burburiyey garoonkii LLB Bijeyo oo ahaa garoon koox laheyd sida oo guddoomiyaha u jecel yahay ciyaaraha amba uu horumariya ayay tusaale ka tahay mudane guddoomiye waxaa ciyaartan cawada inta loogu ciyaaray waxaa lagu ciyaari jiray garoonka banaanka ku yaalo oo ah garoonka waamo oo caanka ah
sababaha oo loo inta loo soo galno waa een xogaa biya ayaa naga galay marka insha Allah waxa rajaynaynaa mudan ugu doomiye in sida hadaba dadaalku wadid ina dadaalkaas oo kale aad kaaga mahadcelinaynaa in garoomada gobolka oo dhan dib loo soo celiyo aadan kaaga mahadcelinaynaa horumarka sportiga maadaama adiga tahay ciyaariyahan hore oo u soo ciyaar jiray kooxii hore een fursadaas ayaan haysanaa marka ina ka faa'iideysanayaan jacayl lahayn een aad kaaga mahadcelinaynaa waa u mahadcelinayaa waa u mahadcelinaynaa kooxaha finalka soo baxay inta ka qayb qaadatay een mudane gudoomiye howlahan sportiga u jeedid waxaa dhabarka u xirtay gudoomiyaasha sportiga ee degmooyinka waxay soo wadeen muddo 10 sano ka badan een howlahan ciyaaraha isku dabaridkooda anaga hadda waxaan aragnaa finalka kaliya laakiin juhdi badan ayay ku bixiyeen waqti badan ayay ku bixiyeen maamulka sportiga waxaana garab taagan maamulka sare ee degmada een ayagana mudnaan ayay leeyihiin iyo in loo een mahadceliyo ilaahay ka sugo ay u mahadcelinaynaa anagana garabkooda taagan haddaan ah maamul gobolka banaadir ee sportiga gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yuriso oo soo gabagabeeyey tartanka ayaa mahadcelin kasoo sheegay inuu la dhacsan yahay qaabka walaaltinimo ee u cayaareen kooxihii ka qaybgala tartanka bisha ramadaan oo qayb ka ahaa horumarinta sportiga iyo isdhexgalka bulshada ramadaanka habeen lagu soo gabagabeeyo runtii waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye Zeynab iyo maamulkeeda iyo bahda sportiga degmada oo runtii suurageliyey in barnaamijkan si qurux badan ku soo dhamaado sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciyaartoydii ka wada qayb qaadatay tartankan oo la'aantood aysan suurtagal ahayn sidoo kale caawan waxaan fursad u helay inaan ciyaartii finalka daawado oo runtii ciyaar aan kala dhicin halkan laga soo jeediyey labada kooxna runtii ay aada ugu mahadsanyihiin sida quruxda badan oo asluubta leh oo ay ciyaarta ugu soo bandhigeen guushana sideedaba waa tartanka oo laga qayb qaato oo si qurux badan loo dhammaystiro cid alaale ciddii guulaystay iyo ciddi kaleba waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyo waxaa muujiseen in magaalada Muqdisho ay horumar ku tallaabsatay dhammaan inta kasoo qayb gashay oo saacadan aan joogno daawanaysana waxay nagu dhiirigelinaysaa in barnaamijyada noocan oo kale la wado dhallinyarada waa mustaqbalkeenna waa dadkii u istaagi lahaa in waddankan uu hagaago sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa in tartankii unoo soo gabagaboobay cid allaale oo kaalin ka qaadatayna waxaan leenahay guul ilaahaydi siiyo annagana insha allah waa ku dadaalinaa sidii loo horumarin lahaa sportiga gobolka banaadir iyo caasimada dalka si aan ula tartanno kooxaha wadamada kale aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu duqa muqdisho ayaa hoosta ka xiriir in maamulkiisa uu ku dadaalayo sidii loo horumarin lahaa sportiga gobolka banaadir muuse maxamuud siiso tv ga caalamiga ee galmudug magaalada muqdisho